بسم الله الرحمن الرحيم ولي وحين برتي كجرنا كورن كحالها سومالدا تركنا ايلاند يا سيدي ايغون ولان هاين انت اسو مركاسين دونت فرصه اي كنتي وقتي بدن او نولوشودا او رنتي كبخي لها ان سو كوبنا او نسينا انه وربحي ما كوسابسن او انفعا كواسو اي رنتي يا سيدي ودا كلو نولان هاين وحا كلو او قفك سويدين كرا وحا اي تاهي مركا in qofku u baahan yahay marka turjubaan in qof kasta oo wadankan jooga oo aan luqadda ingiriiska ku hadlin wuxuu xaq u leeyahay dastuurkan siinaya inuu helo turjubaan turjubaankaasina wuxuu yahay markaas qof ingiriiska ku hadlaya waxaana jira qofka hadii maxkamad u maraya meel kasta u maraya ama uu xiran yahay inuu helo turjubaan taasna aad iyo aad muhiim tahay xagga sharciga waxa kale oo jira qofka duu isbitaalka ku jira wuxuu u baahan yahay turjubaan turjubaankana dawladda ayaa ka mas'uula waxa kale oo qofku xaq u leeyahay wadankan inuu helo classes ama english classes oo runtii markaasi deegaan kara si luqad uu barto waxaana jira xarumaha community-da kalaga caawiyo laftood waxay xaq u leeyihiin marka ayaguna inay dad qof turjumaan ay helaan oo markaasi qofka Soomaaliga marka wuxuu xaq u leeyahay caafimaad iyo sharci iyo maxkamadba inuu helo markaasi qof turjumaa oo turjumaadiina ay tahay markaa mid dastuuriga uu siinayo qofku inuu xaq u leeyahay